Aba Sufyaan ayaa magaalada Madiina u yimid nabiga inuu la galo heshiis, sulxi buu u yimid heshiis inuu nabiga la galo calayhi salaatu wasalaam. Markay nabiga wada hadleen uu sii noqonayay, ayuu soo maray majlis xalaqad meel ay fadhiyaan Bilaal iyo Salmaan iyo Suhayb iyo Abibakar ay joogaan. Ayuu Abu Sufyaan oo markaa weli aanan islaamin ayaa sidaa u soo agmaray. Markaa Bilaal baa yidhi, weli cadowga Ilaahay seefti Ilaahay maynan qaban buu yidhi, yacni weli cadowga Ilaahay maynan muuna dhiman, weli ma nool yahay. Abibakar Sidiiq radiallaahu canhu ayaa hadloo ku yidhi, war ma odaygii Qureysheed ee sayidka u ahaa miyaad hadalkaa ka leedihiin buu yidhi. Leanna markaaba iyaku iska aamuseen. Abubakar Sidiiq radiallaahu canhu uu socdoo nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaabuu nebigu hadloo nebigu wuxuu yidhi, lacallaka aqadabtahum yaa Abaabakar, raggaa dee malaha waad ka cadhaysiisay buu nebigu ku yidhi. Bilaal iyo Camaar iyo Salmaan iyo Suhayb hadalkaa markaad ku tidhi malaha way ka cadhoodeen, laakiin waxaad ogaataa Abubakar Sidiiqow, haddii raggaa aad ka cadhaysiisay Ilaahay baad ka cadhaysiisay ugu buu rasuulku ku yidhi. Bilaal Alxabashi radiallaahu canhu iyo Salmaan Alfarisi iyo Suhayb Arruumi iyo Camaar ibnu Yaasir radiallaahu canhum, raggaa ducaafada ee fuqarada muhaajiriinta haddii laga cadhaysiiyo waxaad ogaataa Ilaahay baa laga cadhaysiiyey, haddii laga farxiyana Ilaahay baa laga farxiyey ugu weyn. Lacallaka aqlabtahum baa nebigu yidhi, Abaabakar, malaha ragga inaad ka cadhaysiisaba ayaa cad. Markaasuu yidhi, yaa Rasuullah, ma garan karo. Markaabuu nebigu ku yidhi, ogow Abuubakarow, hadday ragga aad ka cadhaysiiso ninkii ka cadhaysiisiya adigu aad noqotay, waxaad ogaataa Ilaahay baad ka cadhaysiisa ugu buu ku yidhi. Abuubakar uu soo ordo uu yimido wuxuu ku yidhi, walaalahayow miyaa naga cadhaysiiyey. Markaasuu ka yidhaahdeen iyakuna, maya iska teg bay ku yidhahdeen, dembigaaga Allaha dhaafee, uurka waxba iskugumay qabanayn, qalbigoogu waasic buu ahaa. Markiiba way iska cafiyeen oo way iska saamaxeen, laanna Abibakar Sidiiq radiallaahu canhu fadliga ummadda nebi Maxamed uu ku leeyahay bay garanayaan. Agtooda qiimo Abubakar ka leeyahay waa qiimahee, waa ninkii nebi Maxamed la soo hijrooday calayhi salaatu wasalaam. Maalintii nebi Maxamed cidna soo raaci weyday, ninkii nebi Maxamed keligii soo raacay buu ahaa. Maalintii carabi nebiga dhaqaalaha ka goosatay, ninkii dhaqaalihiisa nebiga la sinay buu ahaa. Maalintii Qureyshi nebiga doondoonaysay, ninkii nebi Maxamed godka la galay, nebi Maxamed godka kula jiray buu ahaa. Marka Abibakar Sidiiq saxaabi wuxuu ahaa saxaabada agtooda masjilad sarreysa ku leh. Marka Ilaahay jalla wacalaa naguma qiimeynaya waxyaabahan dadku ay dibadda ku haystaan, ee bini aadamka waxaa lagu qiimeeyaa dhaqanka wanaagsan ee noloshiisa ku dhex jira, hadday iimaan tahay, hadday alla ka cabsi ay tahay, hadday cilmi ay tahay, hadday taqwad ay tahay, hadday akhlaaq wanaagsan ay tahay. Taasaa Ilaahay kugu jeclaani, haddii Ilaahay ku jeclaadana bani aadamka oo dhan baa ku jeclaan.